subax wanaagsan dhigaysiyaal waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye jabhada xoreynta oromada ee dalka Ethiopia oo ka hortimid heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhexmaray Soomaaliland iyo Ethiopia dowladda Soomaaliya oo ku baaqday banaanbax weyn oo looga soo horjeedo damaca Ethiopia ay ku doonayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Jeexjeex ee gobolka Mudugga safiirada dawladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ee waddanka Kenya oo go'aan ka soo saaray faragelinta Ethiopia ee Soomaaliya dibadda waxa ugu waaweyn shir saddex geesood ah u dhaxaya Masar, Falastiin iyo Jordan oo saacadaha soo socda ka furmaya dalka Jordan iyo rabshada gacan ka hadal ah oo ku sii baahaya dalka Ecuador Bil kaygiyo hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer Ward waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig waa subax arbacada taariikhda ay ku beegantahay 10ka bisha January 2024 Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee radio kulmiye Cabdirashid Ibrahim Calaya diyaar la waxa sadex wariyeyna Hassan Maxamed Aways waxa wanaagsan nagaystayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka dhameystiran jabhada xoreynta Oromada ee dalka Ethiopia ayaa waxa ay ka hor imaadeen heshiiskiis afgaradka ahaa ee dhaxmaray Soomaaliland iyo Ethiopia wariyeyna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaaray jabhada xoreynta Oromada ayaa ka hor timid heshiiskii koodii bishaan Addis Ababa ay ku wada saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abi Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi jabhada Oromada ayaa ficilkaasi ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah isla markaana lagu marin habaabinayo shacabka Ethiopia warmurtiyeed ka soo baxay jabhada Oromada oo ku saxiixnaa afayeenka jabhadaas ayaa lagu cadeeyay in markasta maamulka Abi Axmed uu faafiyo isla markaana uu indhaha caalamka ka leexiyo xaaladda dhabta ah ee ka taagan Ethiopia oo ah mid qatar weyn leh jabhada Oromada war saxaafadeedkeeda waxay sidoo kale ku qeexeen inay si buuxda u ixtiraamayaan madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya jabhada Oromada ayaa intaas sii raacaysa war saxaafadeedkeedu inay dagaal kula jirto nidaamka Abi Axmed heshiiska hadda Soomaaliland ay la gaareen uu yahay xeelad indhaha caalamka looga jeedinayo dagaalka iyo dhibaatooyinka daran ee ka socda gudaha Ethiopia sidoo kale jabhada ayaa qoraalkeeda meesha uga saartay saxaanshiyaha heshiiska ee wada saxiixdeen Abi Axmed iyo Muuse Bihi Cabdi iyagoo ku sifeeyay mid xadgudub ku ah madaxbanaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya jabhada Oromada ayaa dagaal kula jirta dowladda Ethiopia iyadoo oo dhowr jeer hore halkaas dagaalo ay ku dhaxmareen waxayna Oromadu ay tilmaamtay in heshiiskaas uu san Abi Axmed iyagu ku matalin tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii koodii bishan ee wada saxiixdeen Abi Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay in safiirkeedii Ethiopia joogay u yeertay sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen qaraar lagu laalayo heshiiskaasi ugu dambeyntiina uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday banaanbax weyn oo lagu soo horjeedo damaca Ethiopia ay ku doonayso qayb ka mid ah badeena Soomaaliya wariyaha Cabdullaahi Bootaan xiddig ayaa warka la diyaaray dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday banaanbax weyn oo looga soo horjeedo damaca Ethiopia ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka jawaabtay baaq ay u soo jeediyeen ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo dalbaday in maalinta Khamiista magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo looga soo horjeedo heshiiska sharci darrada ah ee Ethiopia ay la gashay maamulka Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqiid oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dawladda ay ayidayso baaqa shacabka isla markaana ay shacabka ku taageeri doonto in si habsami leh ay u qabsadaan barnaamijyada fiqi ayaa sheegay in maalinta khamiista ah ee soo aadan la xiri doono dhammaan jidadka iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho si shacabku ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan damaca Ethiopia maalinta khamiista waxaan ugu yeerinaa oo si xoojinaya maadaama wasiirka arrimaha gudaha aan ahay in la soo soo baxo magaalada Muqdisho dhan lagu muujiyo maalinkaas dareenkeena kan ugu sareeya madaxda dalkuna waxa rajaynaynaa inay ka soo qayb gali doonto waxaan runtii sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo runtii mowqifkooda musharrafka gaaray
markii arintan ay dhacdayba mowqif aan ka soo saaray ayay xukuumadu isla soo saaray in gobolada Soomaaliya iyadana dadkeedu iyo maamulada jiraba waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkooda muujiyaan habeenka heshiiskan saxay waad arkayseen deegaanka Itoobiya kamid ah oo laga dabaaldegay sidaas waxa loo dabaaldegayaa waa dhalkaagi waxa loo dabaaldegayaa waa dhulkaadii waxay dadkaasi u dabaaldegayeen waa inay heleen waxay ku taameen 600 sano oo si fudud nin muusabih ugu saxayay waxaan runtii ugu baaqaynaa marka dhammaan gobolada dalka iyo caasimadda Khamiista oo ka dhacay banaanbaxaas iyo dalka dibadiisaba in la isku soo baxo umada Soomaaliyeed aysan yareysan abii iyo damciisu muddadii 3 sano 4 sano la soo dhaafay waa uu socday mar walba waakii iska hadaaqi jiray kuna hadaaqi jiray ciidamo badin uu sameystay Itoobiya inay xaq u leedahay xaq tahay inay bad hesho waxaan leenahay wixii xaq u lahayd waa xuduudaha dalkaada ay kugu hoos jiraan waxaadan xaq u lahayna xoog kuma qaadan kartid marka dadka Soomaalida isku soo baxaan waana bogaadinaynaa odayaasha dhaqankii haweenka iyo dhalinyarada oo arintaasi gartay oo kuwa nagu hoggaaminaya banaanbaxaas weyn maalinka Khamiis maalmihii u dambeeyay Soomaaliya waxaa ka socday dibadbaxyo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa isku soo dhiibeen ciidanka xooga dalka ee ku sugan deegaanka la yiraahdo Jeexjeex oo ka tirsan gobolka Mudug wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkani noo soo diray ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada xooga dalka ee ku deegaanka ee dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay halgalka military ka waday inta u dhaxaysay deegaanada Caadi Amaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug xubnaan oo soo soo carray farisima kooxda ku leedahay deegaanka Jeexjeexa ee gobolka Mudug ayaa isku dhiibay ciidamada gurgur ee xooga dalka iyo taliska qaybta 20aad ee ciidanka dhulka ee xooga dalka kuwaas oo maamul la soo dhaafay dagaalada kula jiray dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab saraakiisha ciidanka xooga dalka ayaa idaacadda kulmay u sheegay in xubnahan ay isku soo dhiibeen ciidanka xooga dalka isla markaasna baaritaan kala duwan ay ku wadaan saraakiisha ciidanka xooga dalka waxay sheegeen in ay u adkeysan waayeen dhibaatada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanka iyo dagaalada adag ee xilligan ay wajahayaan ciidanka xooga dalka isla markaasna ay door bideen in ay isku soo dhiibaan ciidanka xooga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug gaar ahaan aagga deegaanka Jeexjeexa saraakiisha ciidanka xooga dalka waxay sheegeen in xubnahan ay yihiin xubnaha ugu badnaa oo kooxda Al-Shabaab isku mar ka soo goostay isla markaasna dhab jab weyn ay ku tahay dagaalka xilligan ay kula jiraan ciidanka xooga dalka waxaa sidoo kale ciidanka saraakiishu hoggaaminaysay sheegeen in dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ay hadda isaga cararayaan dhulka furimaha ee gobolka Mudug isla markaasna ay u cararayaan dhulka kale ee markaas uusan ka jirin gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab saraakiisha ciidanka xooga dalka waxay sheegeen in dhab jab weyn ay ku tahay soo dhiibitaanka isdaba joogga ah Al-Shabaab ay markaas ugu galayaan ciidanka xooga dalka isla markaasna ay yareey doonto gulufkooda ay ka wadaan gobolka Mudug Niijab weyna ay ku ridi doonto isoo dhiibitaankan 10 xubnood sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xooga dalka ayaa ku soo beegmaya xilli dhowrkii maamad ee la soo dhaafay gobolka Mudug gaar ahaan inta u dhaxaysay deegaanka Jeexjeexa uu ka xogaystay halgalka military ee kala dagaalamayaasha hubaysan Al-Shabaab isla markaasna ciidanka xooga dalka ay ku deegaanka ay ku soo siiqayaan furimihii ugu dambeeyay kooxda farisama ku leh deegaanka tirsan koonfurta gobolka Mudug Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Galmudug Safiirada Mareykanka iyo Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa go'aan waxay ka soo saareen faragelinta dawladda Ethiopia ee ku heeso badda Soomaaliya horeena maslaxa Abubakar Haaji ayaa warkan la diyaaray Faafayna dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan magaalada tan Nairobi ay ku yeesheen safiirka dawladda Mareykanka uu qaabilsan waddankan Margaret Meek Whitman Yadigeeda Soomaaliya ambassador Jibriil Abdulle kaasi oo looga hadlayay muhiimadda ay caalamka xilligan u leedahay xasiloonida geeska Afrika in la sii xoojiyo isla markaana laga hortago wax kasta oo xasarada abuuri kara iyadoo diirada lagu saaray kulankan hadgudubka faragelinta ee dawladda Ethiopia ay ku sameysay madaxbanaanida badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib heshiis ku sheeg 2 Janaayo 2024 magalada Addis Ababa ku dhex maray
مدحوينها السومالي لان موسى بيحي عبدي رئيس الوزارة ايتوبيا بي احمد هيشيس كاسي او ديگي ان لباتن كيلومتر سكوير دول بداد لأج دولد ايتوبيا لغا كريي مدو كنتن سنة احلوغان بدشي ان اي اقونسطو السومالي لان او دل بوحاي وا اقونسطو هيشيس كان او كعدون حوغان اي كساميين قودا هامبا او مدى السوماليات ايا سيدو كالاوحا جيرا دلال بادن او صاحيب لا السوماليا او موقف كودا عدي dowladda mareekanka ayaa naqayb ka ah dalalkaasi oo sheegay in lama taabtaan ay tahay madaxbanaanida dhuleed mid siyaasadeed iyo mid badeed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dowladda mareekanka safiirkeeda uu qabilsan Kenya waxay balan qaaday in ay garab istaag u muujin doonaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isla markaana xad gudubka ay dowladda Ethiopia ku kacday si dhab ah meel looga soo wada jeesan doono سفيرك دولد الصومالية أوقا بلسان ودنكن أمباسدور جبريل أيا إساقنا سودة ويهيغو آنك دولد مرايكين كشيغينا إن دولد الصومالية دبلوماسية دا أي مروال باد دور ونكسن كعياريسو إسلامر كان داد كيدو أي هنداد نبادهد أو حيليغان أن باهي وقبين إن دقالو ياربو شاديو أي غلان إساقو شيغينا عاي إثوبيا إن باقيا كالدوان لو ديري إسلامر كان أي رجينيان إن إي كوان توبي دونان فرقلين تبادهد ee xilligan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ku hayaan maslax Abukar Haaji KNN Nairobi waa hayag dhigaysay wal waxa dhigaysanaysan warka subaxdeedii oo kulmiye magaalada Muqdisho markana hadii aan weegnana akhbaaraadka caalamka rabshado gacan ka hadal ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku sii baahayaan gudaha waddanka Ecuador booliska Ecuador ayaa waxay shaah ka qaadeen in ugu yaraan 10 qof sidoo kale tan laba askari ay ku dhinteen laba kalena ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhacay mid ka mid ah magaalooyinka gudaha waddanka Ecuador Colonel ka tirsan booliska ee gudaha magaalada lagu magacaabo ee Coyoacán ayaa shir jira oo uu qabtay waxa uu sheegay inay qabteen duqa magaalada lagu magacaabo Eclis Alfares waxaana uu shaac ka qaaday in 8 qof ay ku dhinteen laba kalena ay ku dhaawacmeen waxaana sidoo kale la soo wariyay in 14 qof la xiray ugu dambeeyteen hadii aan weegnana shir saddex geesood ah oo na dhaxay waddanka Masar, Falastiin iyo Jordan ayaa la soo wariyay in saacadaha soo socda uu ka furmi doono gudaha waddanka Jordan maanta oo arbaca boqorka dalka Urdun ee boqor Abdullahi labaad ayaa waxa uu magaalada gudahaasi uu kulan saddex geesood ah kula yeelan doona madaxweynaha Masar Cabdi Fattaax al-Sisi iyo madaxweynaha Falastiin Maxmuud Abbas sida ay sheegtay wakaaladda wararka waddanka Urdun shir madaxeedkan ayaa la soo wariyay in laga hadli doono xaaladda ama dagaalka Qasa iyo Daanta Galbeed shir madaxeedka waxa uu ku soo beegmayaa qaab rasmiyadka ee dadaalka joogtada ah ee Urdun sidoo kale tana waxaana badi lagu hadli doonaa arrimaha ku saabsan arinka Mareykanka Qasa gudahana dhigaysay warkii subaxad kala socoteen radio kulmiye waanigaanta